asalaam calaykum waraxmatullaahi wabarakaat marwooyin iyo mudanayaal meel kasta o aad joogtiin oo caawa aad nagala xihiirhaysiin waxaad ku soo dhawaatiin war waxay naga soo gaaday dalka iyo dunida warkana waxaan ku bilaabaynaa qodobada ugu door karon madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa la kulmay ooqaasha iyo waxgaradka gobolka tujoora booqashadii ku gaadhay magaalada xarungoboleedka tjora wasaaradda caafimaadka ayaa maanta qabatay kulan laga hortagayo cudurka koronafirus wararka caalamkana ruushka iyo turkaturkiga ayaa markii u horeeyey si wadajira ilaalo uga sameeyey waddada m afar ee gobolka idlib qodobadaaan soo hormarinay iyo qodobo kale ayaa qeybka a warkan caweysnimo akhyaarta kala duwan ee sida tooskaanoola xiihaysay meel kasta oo aada joogtiin oo caawa aada nagala xidhiidaysiin warkiiyoo dhan bismillaahi raxmaaniraxiim iyadoo la xidhiidha socdaalka wadatashiga iyo wadaxaajoodka ee madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ku gaadhay oo gobolka tajoore ee ku yaalla waqooyiga dalka madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar gele ayay maanta u suuro geli weyday in uu gaadho degmada magduul sidii ay ballantu <laughs> ahayd sababo la xidhiidha cimilada oo aan wanaagsanayn saasi daraadeed madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa waxa uu diiday nwain wadaxaajoodkii iyo hasaawihii uu rabay in uu la yeesho bulshada ku dhaqan degmada magduul in uu dhicisobo madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geyle ayaa waxa uu u wakiishay madashaasi saddex wasiir oo ka mid ah xukuumadiisa sida wasiirka arrimaha gudaha mudane momin axmed sheekh wasiirka biyaha beeraha iyo talanka xoolaha maxamed cawaale iyo wasiirka qaabilsan ballaaninta mudane maxamedu maxamed aramis saddexdaasi wasiir ayaa maanta ku matelay madaxweynaha madasha wadaxaajoodka bulshada ku dhaqan degmada magdul a madguul iyo agegaarkeeda waxayna wadaxaajoodkaasi u ahaa mid si toosa udhex maray u dhex maray bulshada iyo wakiilada madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar gele bulshada ku dhaqan degmada magduul iyo agegaarkeeda ayaa si weyn uga mahad celiyey madaxweynaha jamhuuriyadda dadaalada xoogan ee uu ku garab galay ee ku aadan mashaariicda horumarineed iyo weliba arrimaha ku aadan horumarinta deegaanadaasi waxayna halkaasi kusoo tabiyeen codsiyo la xidhiidha sida dhismo xarun caafimaadeed waddo iyo dugsi waxbarasho wasiirada ku matelaya madaxweynaha jamhuuriyadda madashaasi ayaa xogtaasi madaxweynaha jamhuuriyadda usoo ururiyey oo usoo gudbiyey madaxweynaha jamhuuriyaduna waxa uu ballan qaaday in uu ka jawaabiyo codsyada bulshada ku dhaqan degmadaasi haddii aan kusii soconno isla wararka ku saabsan uu socdaalka madaxweynaha jamhuuriyadda kadib kulankii foolkofoolka ahaa ee dhex maray madaxweynaha jamhuuriyadda iyo wakiilada bulshada gobolka tijoura madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa shalay galikii dambe waxa uu kulan foolcofool ah la qaatay odayada iyo waxgaradka gobolka tejuura intii lago guda jiray ee kulanka hafoolka foolka ah ee waxaa hadhiyey oo lagu soo bandhigay duco goobaabo su-aalo la xidhiidha camal la-aanta dhalinta ee dalaga beeraha caafimaadka wadooyinka iyo waxbarashada kadib markii madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ka dhageystay odayada iyo waxgaradka codsyadooda madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa ka jawaab celiyey dhammaan codsyada loo soo gudbiyey waxaana madashaasi ahayd mid ka mid a kulannada wadaxaajoodkae madaxweynaha jamhuuriyaddu uu kula kulmayo bulshada ku dhaqan gobollada dalka gudihiisa kadib markii madaxweynuhu uu kulanno nuucaasi ala soo qaatay odayada iyo waxgaradka gobolada kale ee kalacarta dekhil cali sabiix waxaana kulankaasi uu ahaa mid si weyn loogu soo qaaday arrimaha gobolka mashaariicda horumarneed iyo weliba arrimaha kale ee ku saabsan horumarka ee dhinaca bulshada iyo weliba qeybaha kala duwan ee ku aadan horumarinta nolosha aadamaha odayadii waxgaradka gobolka tajuura ayaa halkaasi kusoo bandhigay dhammaan waxyaabaha ay codsanayaan hayakoo si weyna u bogaadiyey madaxweynaha dadaalka uu had iyo hameynba ugu jiro horumarinta ee nolosha bulshada ku dhaqan gobolada dalka gudihiisa

hortaban waxaan xasuusanahay gurigani xasuus dheer buu noo leeyahy maxaa yeelay wakhtiyaalla adag ayaan soo marnay oo gurigani uu noo ahaa gurigii aan nabadda ku xidhaynay wax isku weydiinaynay heshiisyada qaarkoodna aan u fulinaynay ay yuu ayuu ahaa aniga waxay igu reegaysaa xasuus wanaagsan waan ku camalfalnay fadhigan waanan ku caano maalnade kolka hadalka waan niisoo wareejinaynaa intii dee dhallinyaradu lahayd iyo haweenku lahaa waan soo dhaafnay intii dardar iyo shabdevilash iyo residanti majlis iyo akaaban oo dhan ldmuisuykadib hadalka kooban ee madaxweynaha jamhuuriyada uu ku furay madashaasi wadaxaajoodka odayada iyo waxgaradka ku dhaqan gobolka tajuura ayaa halkaasi hadalka isku daba maray waxaana madaxweynaha usoo gudbiyeen ee duco gobaabo iyo sidoo kale su-aalo kala duwan waxaa halkaasi ka hadlay xumud arkdebarkhad waxaana uu yidhi waxaa dhibnaga haysataa diiwaangelinta caruurta noo dhasha waxaa arintaasi ay naga maqan tahay tan iyo sanadkii labadii kun iyo afar iyo tobankii waxaana muddooyinkii dambe la diiwaangeliyay oo kaararka laga dhigay kun qof xafiiska boblaton-g ayaa nagu soo celiyay warqadahaasi ayay dhibnaga haysataa haddana waxaa lagu soo waramayaa oona naga yiri in dadkaasi laga mari doono eonked ayuu hadalka kusoo gunaanuday exumed barkad oo halkaasi madaxweynaha su-aasha u horeeya isaguu weydiiyey waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay cali xasan oo isagu ah oqaal jeneraalka deegaanka lagu magacaabo casygala casiygala waxaana uu yidhi deegaankan waxa u jira sagaashan kilomiter magaalada tajoora waxaynu dhabarka ku haynaa buurta muuse cali waxa aannu haysan waddo wanaagsan oo aanu marno waxaan sidoo kale codsanaynaa xarun caafimaadeed iyo gaadi ambilaasa oo noo adeega mudane madaxweyne ayuu hadalka kusoo gunaanuday odaygaa ka hadlay isaguna meesha maxamed cabdo oo isaguna ka mida odayadaiyo waxgaradka gobolka tajoora ayaa yidhi doonta ee rakaabka ee tajoora waxay horey ugu xidhan jirtay ee deegaanka eeskal iminka waxa ay ku xidhataa oo wax laa dejiyaa bordbeshka bordabeshkuna malake dhokeerada iyo dadka qaadaya ee, qaada ee waxyaabaha la saaraya ee doontaasi ayaa dhib la munta ayuu yidhi waxaana gebagabadii halkaasi ka aad xuseen axmed oo kasoo jeeda deegaanka randa waxaana uu ka waramay arrimo ku saabsan codsi ee dugsi liise waxaana uu hadalkiisa si weyn ugu taageeray siyaasadda madaxweynaha ee ku aadan horumarinta gobolkaasi ee taijura haddaba kadib markii codsiyadaasi iyo talooyinkaasi ay soo jeediyeen odayada iyo waxgarodka gobolka tajora madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa ka jawaab celiyey codsiyada waxaana u yidhi atanadrcaurbdmcaruurtaasina dabay ku yimaadeen s maha dadii ay ku yimaadeen kolka ay dhammaystaan ina waraqdlo doondoonolad

waa kuwan halkan may joogaan raggii iskuullada direteradooda u dhiiban taa wii la haya imaana u maryimadheesino wada ssir te ostadewaan ka haqeynnao daktarkiina uu haay waan keenanaaisagun waan aragnay dhibta ay leedahay meel aanan loogu talagelin dooniyo kolkaa waxaan isweydiiyey waxaa yimaada jabuuti dooniyo ka yimaada yeman boorka meel bay ku leeyihiin waraggani waa reer jabuuti e maxaa yamanida loo soo gelinayaay oo iyaga loo soo gelin laayahay baan ma doonayaan baa le a doonayaan oo hoorkii aan ka guurna ee weynaa waxaad ku leedihiin meel inaad dooniyihiina aada tajoria ubok aad keenaysaan adinaad dhigataan kolkaa waxaa la yidhi technic man ayayna soo roobayn baa la yihi acose dut ando maaran kolka doonidan dee sidii halkanba marrmar aan ku arki jirna kegii baa intaa ka sarreeya kolkaas wow. yes. oh dee inaad keg kale la sameeyo oo bordebeghka laga sameeyo arrinkaasi inta aan solusion helayno ama gaardicoodka ama bordebeghka meesha ka rarno no? ma aqaano laakiin waxbaan dee لكن... samaynaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele oo ku haweynaa in maanta uu gaadho degmada madguul waxaa u suuro galweyday madaxweynaha jamhuuriyadda inuu gaadho sababo la xidhiido dhinaca cimilada madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaiil cumar gele ayaa waxa u u wakiishay e madashaasi saddex wasiir oo kamid ah xukuumadiisa sida wasiirka arrimaha gudaha mudane momin axmed sheekh wasiirka biyaha beeraha iyo taranka hoolaha ee eh, mudane maxamed cawaale iyo wasiirka qaabilsan ballaarinta maamulka mudane xamadu maxamed aramis saddexdaasi wasiir ayaa maanta ku matelay madaxweynaha jamhuuriyadda madasha wadaxaajoodka ee eh, madasha madaxaajoodka bulshada ku dhaqan deegaanka madguul iyo agagaarkeeda iyadoooo madaxweynaha jamhuuriyaddana ay u suura geli weyday dayuuradii uu u adeegsanayay ee socdaalkaasi in ay duusho oo sababo o la xidhiidha dhinaca cimilada oo maanta iska adkay haddaba bulshada ku dhaqan deegaankaasi madguul iyo eagagaarkeeda eh, ayaa marka hore waxa ay si weyn eh, usoo dhaweeyeen da eh, dadaalka madaxweynaha jamhuuriyadda ku bixiyey horumarinta deegaanadaasi waxaana ay soo gudbiyeen codsiyo kala duwan ee eh, wakiillada madaxweynaha oo ah saddexda wasiir ayaa eh, xogtaasi soo ururiyey oo madaxweynaha jamhuuriyadda usoo gudbiyey wararka kale ee dalka uun wasiirka caafimaadka ee dalka ayaa maanta soo agaasimay e fadhi lagu soo qaaday qaabka ugu habboon ee looga baaraandegi karo cudurka jermiska ee coronavirus kulankan waxaa ka qayb galay wasiirka waxbarashada qaran iyo tobobarka xifradaha wasiirka warfaafinta boosaha iyo warisgaasiinta wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baadhista iyo wasiirka gaadiidka iyo wasiirka ganacsiga ee dalka kulankan ee wasiirada kasoo qeyb galay ayaa mid waliba waxa uu soo bandhigay qorshaha u yaala hadii cudurka coronavirs uh, coronavirus dalka uu soo uh, ofud saaro iyo talooyin kala duwan oo uh, lagu soo qaaday haddaba xukuumada uh, ayaa qaaday tallaabooyin tallaabo waliba oo uh, laga hortagi karo cudurka coronavirus iyadoo xukuumadu ay dhowaan ee ay laga bilaabo bisha siddeed iyo tobankayga bisha aan ku guda jirno la joojiyey duulimaadkii rayidka haddii ay noqoto dayuradihii kasoo degayay garoonka caalamiga e e jabuuti iyo kuwii kale ee ka safriyayba kulankaasi ayaa waxa uu ka mid yahay kulannada joogtada ah ee wasaaradda caafimaadka iyo xukuumaddu ay wadaye ku aadan sidii sida ugu habboon layskugu diyaarin lahaa sidii loogu hortago cudurka coronavirus oo weli dalkeena aan soo gaadhin eebaweynin aan ka baryeeno in dalkeena iyo dadkeenaba uu ka nabadgeliyo

shirkan maanta wasaarada caafimaadku ay soo qabaqaabisay ugu horaysa waxaan ku faraxsanahay wada shaqaynta xubnaha wasiirada iyo hareer fadhiya ujeedada kulankan ayaa ah sidii loo abuuri lahaa isuduwidda waxyo loogu talagalay dhammaan wasaaradaha ay qusayso iyo sidoo kale bulshada waxaan u sheegaynaa in ay xukuumaddu iyo wasaarada caafimaadku ay meel marisay nidaam wanaagsan oo loogu xakamaynayo dhibaatadani waxaa sidoo kale nagala shaqaynayo wasiirka ganacsiga wasiirka waxbarashada wasiirka gaadiidka wasiirka waxbarashada sare iyo wasiirka warbaahinta sidaasi awgeed wasaaradu weliba waxay naga siinay garab dhinaceega sidii loo xakameeyo oo looga hortago annagoo isku duuban

habboon aan uga jawaabno su'aalaha ay dadka reer jabuuti isweyddiinayaan wakhti xaadirkan sida aad og tihiin kulankani waxaa yeeshay qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda oo uu ka mid yahay wasiirka caafimaadka laba arrimood oo muhiim ah ayaa laga lafaguray waxayna ta hore tahay sideen u baraarujinaa bulshadeenna una damaanad qaadnaa difaacooga ta kale waxay tahay sidee loo hubiyaa nolol caadi ah haddii inaba uunoosoo wajaho xanuunkaasi madaxweynaha jamhuuriyaddu oo mar kastee talooyin na siinaya waxa uu nagu buuriyey in aan sugin inta uu nagu imanayo sida ay yeeleen waddamo badan oo markii dambe arrintu ay ka murugtay waana taasi waxaa maanta na kulmisay waana wargelin iyo baraarujin joogto ah oo bulshadeenna ah waana in ay jirto nidaam lagu wada xidhiidho si aan habka ugu taxadiran ugana foojigan caabuqaasi koronafirus aan u samayno waraysiga aan la yeelanay wasiirka tacliinta sareyee cilmi baadisa waxa sidoo kale uu wasiirku ka jawaabay oo uu ka warramay in kulankaasi lagu soo qaaday qaabka ugu habboon ee loo samato bixin karo bulshada haddii uu soo gaado dalka cudurka coronavirus me assure une via normale, normale la populationjibutenn kuandedi inormale la qestion ki s pos est-ce ui ura ase de nurriture ete aur ase de medicament iminka su-aashu waxa ay tahay sidee bulshada reer jabuuti u helaan nolol caadi ah ma la heli karaa cunno joogto ah iyo daaweynba waxaana imikadanba laqaaday tallaabooyin muhiim ah oo la xidhiidha iskugudubka bucsharadaha waxaana ogeysinaynaa in iskugudubka bucsharaduhu ay sidoodi yihiin waxaa bulshada reer jabuuti ay ka warqabaan in labiyo toddobaatan saacadood kadib la joojin doono duulimaadada hawada oo ka bilaabmaysa siddeed iyo tobanka bisha maaris taasna waxaa wasiirka gaadiidku u ka wargeliyey dhammaan hay-adaha e kala duwan ee caalamiga waxaa kale oo su'aashu tahay sidee loo damaanad qaadi karaa dhinaca xuduudaha ee ay e ku sugan yihiin waxyaha booliiska iyo cashuuraadka wasiirka caafimaadku waxa uu sheegay in dadkaasi laga sii wargashay loona qaybiyey waxyaabaha difaaca ee sida gaanga gacmaha iyo tawajiga lagu xidho iyo kamarado casriyaysan oo wax walba lagula socon karo taasi uun maahine waxaa kaloo loo fidiyey tobabaro sida kolka qof shaqaalihii uu karo markab taasina ay imanayso in gacanqaadis iyo waraaqa saxeexisba ay dhacaan waana la meel dhigay wax kaste oo ku wajahan difaaca dadkaasi waxaa kale oo la yegleelay siril de crus qaabilsan maaraynta howlahaasi oo dhan bulshada reer jabuutina xidhiir joogta alale xukuumaddu taasi waajib gaara ayay iska saartay waxaa kale oo loo damaanad qaaday in ardayda iyo cid kaste aynan waxba ka baaqanin oo xukuumaddu taasi waajib gaara iska saartay wasiirka tacaliinta sare yee cilmi baadistu waxaa sidoo kale uu shaaciyey in ee xukuumaddu ay si weyn iskuu diyaariysay sidii sida ugu wanaagsan looga hortagi lahaa cudurkaasi loona joogtayn lahaa nolosha caadiga ee bulshada reer jabuuti haddii cudurkaasi uuna soo gaadho waa kainsagoo qaybtan

wasaaradda waxbarashadu waxay meel marisay tallaabooyin samato bixin ah taas oo hortaba loo qaybinayo ardayda saamuun iyo waxyaabaha gacmaha lagu meedho haddii xaalad ay timaaddo waxaa la meel mariyey in aaladaha casriga ee waxbarashada duruusta lagu qaato iyada oo mar kasta bulshada la samato bixinayo waxaana imtixaanadu u qabsoomi doonaan sidoodii caadiga dhinaca waxbarashada sare waxaa la qaaday tallaabooyin iyo kana in kaste oo waxbarashada sare tirada ardaydu ay ka hoosayso ta waxbarashada hoose maadooyinka ay bixiyaan macalimiinta ajnebiga waxaa imikaba lagu gudbiyaa dhinaca internetka imtixaanaduna sidoodii ay u soconayaan iyado oo ilaa iyo imika aynan haba yaraatay ayna jirin qof reer jabuuti oo caabuqaasi laga helay wasiirka ganacsigu waxaa isaguna maanta uu noo sheegay in uu maata kulan u qabtay ganacsatada waaweyn ee soo dejisa quutal daruuriga iyadoo oo tallaabooyin loo jeexay cad taas oo qof kaste oo ganacsadaah oo qiimaha kor u qaada ganaax la dul saari doono talooyinka aan imika bixinayno waxay yihiin in gacmaha la meedho sidoo kalena dadku ay muujiyaan fujignaandheeri ah ogaysiis wasaaradda ganacsiga ee dalka ayaa waxa ay ka wargelinaysaa ganacsatada soo dejiya cunnada iyo kuwa sii ibiya in marnaana la aqbali karin sixir barar ay ku kordhiyaan cunnada qowltaldaruuriga saasi darteed wasaaradda ganacsiga ayaa ugu yeedhaysa ganacsatada in ay tixgeliyaan nidaamka iibka cunnada ee ay qayaxday wasaaradda ganacsiga ee dalku cidda isku dayda amba iska dhaga marta in ay xareer marto arrimahaasi sharciga ayaa lala tigsan doonaa ayaa lagu dhagay qodob wareed naga soo gaadhay wasaaradda ganacsiga ee dalka haddii aan kusii soconno wararka kale ee dalka gudoomiye ku-xigeenka ururka qaran ee haweenka jabuuti marwe xasen xumed ayaa guddoomisay maanta munaasibad sixi heshiis oo dhex maray ururka qaran ee haweenka jabuuti iyo wakaalada jika ee dalka jabaan waxaa qodob wareedkaasi soo jeedinaysa weriye rodo daher gudoomiye ku-xigeenka ururka nf d marwe xasna xumadbile ayaa guddoomisay munaasibada saxiix heshiis <laughs> oo deeq ah oo loogu talagalay ballaadhinta gaarderi abqaal ee nf d munaasibadan waxaa u joogay danjiraha dalka jabaan agaasimaha gaarderi abqaal gudoomiyaha shirkada u qaabilsan dhismaha iyo weliba mas-uuliyiin kale ujeedka heshiiskan kadambeysa ayaa ah in la biiriyo fasalada iyo xoojinta tayada waxbarashada dugsigaasi Bon euh, waxaa maanta qalinka ku duugnay heshiis axeex dhismaha fasalka saddexaad ee eh, xanaanada abaqaal iyo qol loogu talagalay maqal iyo muuqaal iyo waliba qol u qaabilsan daaweynta waxaana farxad ino saxeixa oo in badan aan sugaynay waana rabitaanka xoogan ee marwada koobaad ee dalka ahna guddoomiyaha ururka qaran ee haweenka ugu dambeyn waxaan halkan uga mahadcelinayaa danjiraha dalka jabaan waxaanan eebe ka rajeynayaa inuu igu garab galo hawshaasi culus safiirka dowladda jabaan ee kusugan dalka ahna wakiilka hay-adda jika oo ka hadlay amba aan wareysi la yeelanay ayaa waxa uu xusay in taageeradan ay qayb ka tahay xidhiirka iyo iskaashiga udhexeeya jabaan iyo jamhuuriyadda jabuuti hadalladiisii qayb ka mid a waxaa noo soo turjumay weriye maxamed cabdi waxaa ii tahay farxad gaar ah in aan maantaaanu joogo munaasabadda saxiixa ee mashruuca heshiiska ay kala seexdeen hay-adda jika iyo ururka qaran ee haweenka jabuuti taasoo mashruucani uu yahay dugsiga ay ku bartaan caruurta yaryar oo ay marayso ururka inef de mashruucan <muchas> ayaa waxay u ogolaanayaa inay ururka qaran ee haweenka jabuuti ay kor u qaadaan dugsiyada carruurta ee loo yaqaano garderi abqaal horumarka dalku waxauu ku xidhan yahay horumarka dadkiisa sida aragtida ku wajahan sannadka laba kushsodon oo ugubadhaxaad u ah waxbarashada oo tiir muimina u ah horumarka dalka dalka jabaan ayaa waxu taageerayaa horumarka jamhuuriyadda jabuuti taasoo mashaariic badan laga hirgeliyey sidaa dhismayaasha dugsiyada hoose dugsiyada dhexe iyo sida xarunta tababarka ee wasaarada waxbarashada ae loo yaqaano c f f waxaynu ujeedada ka dambeysa ay tahay xoojinta xidhiirka ee iskaashiga udhexeeya jamhuuriyada jabuuti iyo dalka jabaan gudoomiye ku-xigeenka ururka qaran ee haweenka jabuuti marwe xasanaxumed oo ka hadashay iyadna madashaasi ayaa waxay uga mahad celisay safaaradda ee jabaan iyo hay-adda jiika taageerada hagar la-aanta ah ee ay marwaliba la garab joogto ururka qaran ee haweenka jabuuti Excellence, je vous souhaite la bienvenue au siège de l'UNFD à l'occasion de cette journée de signature de contrat de don entre l'Union nationale des femmes djiboutiennes et l'État, le gouvernement du Japon. waxaan idinku <imitantikosu> soo dhaweynayaa xarunta n f d oo maanta ka qabsoontay munaasibada saxiixa heshiiska dhex maray ururka qaran ee haweenka n f d iyo xukuumadda jabaan saxiixa heshiiskan ayaa qeyb ka ah ballaadhinta gaarderie abqaal oo lacagtaa ku bixi doonta ay dhan tahay in ka badan afar iyo toddobaatan malyuun oo dollar ah xanaanada ayaa horey loo oran jiray gaarderi ayaan balse sanadkii labadii kunna ayaa laga bedelay magacaasi taasi oo ay rugteedu tahay nf d munaasibada saxiixa heshiiska ayaa mar kale ka marakacaysa xidhiirka wanaagsan ee u dhexeysa xukuumadda jaban iyo jabuuti xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha oo la kaashanaysa wasaaradda shaqada iyo dib u habeynta maamulka ayaa maanta xarunta inaab kasoo gabagabeysay tobobar loo fidiyey ee anba lagu xoojinayo awooda agaasimayaasha iyo mas-uuliyiinta xarumaha horumarka bulsho munaasabadaasi waxaa ka qeyb galay xogayaha guud ee wasaaradda shaqada iyo dib uhabeynta maamulka iyo mas-uuliyiin ka socda wasaaradda shaqada iyo wasaaradda ciyaaraha ee dalka tobabaradan ayaa socday muddo laba bilood ah ujeedada ka dambeysa waa tallaabooyin lagu kobcinayo aqoonta iyo aboodda maamul iyo soo dhaweynta dhalinta iyo abooda lagu kubcinayo ee hee xubnaha ka howlgala xarumaha horumarka bulsho si ay uga jawaabaan codsiyada bulshada ee rar jibouty

loola waxqabto kmaanta waxaa jira shaqooyi yaryar baa jira oy dadkan troneeyadu ay ku camalfalaan oo la garanayn oolaakiin lacag badan kusoo gelinaysa markasenkeeayaan jeclaanay si aaindhaaaaugu an, furno oaoinkuwaqabsadadawladahauugintrkwadkiiwqbamnwaansoo afjaray maasaalla waxaana jecelnahay inaan sii wadno een taa oon waliba collaboration la sameynayno mistakdilageneska iyoo n iyadoo ade de esta iyo klegu aynala joogaan iyo kuna gacanqabadkooda ay sameyn doonaan insha allah inaabti haddaan nahayna waxaan u joognaa si aan u foormin lahayn oon muuqaal u siin lahayn oon u garab socon lahayn jenka doonaya inay noloshooda soo saaraan inshala xogeyaha <ion> <la más> <Bondi> guud ee wasaaradda shaqada iyo dib uhabeynta maamulka oo ka hadlay madashaasi ayaa waxa uu ka hadlay amba uu ka waramay mudnaanta tababaradan isagoo aad u soo dhaweeyey tobabarada loo firiyey ee dhallintaasi waxaana hadaladiisii noo soo turjumay weriye maxamed cabdi sida agaasimka xidhiiryaha iyo maareeyaha oo intuba ay ka hawlgalaan xarunta horumarka bulsho ee sde sda kuwaasioxilsaaran in ay kol meeraan dhallinta loo fidinaya tobabarka lagu xoojinayo aqoontooda gebagabadii tobabarkan oo socday muddo saddex bilood ah waxaana ka qayb qaatay konton agaasiim agaasimi ku-xige xidhiiriye iyo maareeye intuba ay ka socdeen xaruumaha horumarka bulsho ee dalka waxaana sidoo kale gobollada dalka gudihiisa oo iyakuna loo fidiyey tobabar ku saabsan maaraynta dawladda tobabarkan sidoo kale waxaa ka faa'idaystay dhallinta shaqoaraadiska oo loo fidiyey tobabar ku saabsan maaraynta kumeelgaarka eemaamulka wasaarada shaqada iyo xoghaynta dhalintaiyo ciyaaraha oo isla kaashaday tobabarka lagu fidinayay dhalinyarada ku socotay xaruumaha horumarka bulsho ee dalka ahyaarta kala duwan ee sida tooska noola socotay ee qodobkaasi waxaa udambeey bay ahayd war wixi naga soo gaaday dalka sidii qodobada warkamaaan kusoo sheegay wararka caalamka qodobada uga muhiimsanaa waxaa ka mid ah iyadoo colaad ay ka taagnayd mudooyinkai udambeeyey deegaanka idliib ey ku yaala waqooyiga galbeed ee dalka syriya markii u horeysay ciidamada ciidama isku dhafa oo ka socda ee ruushka iyo eturkiga ayaa e, iyoku e, e, waardi e, ka qabtay wadada e, lagu magacaabo ee m afar ee ku taalla deegaanka idlib ee ku yaalla waqooyiga galbeed ee dalkaasi syria waxaana dwaxaana e, e, arrintaasi e, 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 ay imaneysaa kadib markii wadaxaajood e, toosa uu dhex maray madaxweynaha ruushka iyo dheggiisa dalka turkiga deegaanka idlib waa deegaan dagaal xoogan ay ka wado dowlada syriya oo garab ka heleysa kuwa ruushka halkaasi ay ku dhinteen boqolaal qof ayna ka barakaceen kumanaan kale oo ku dhaqnaa deegaankaasi idlib ee ku yaala waqooyiga galbeed ee dalka syriya wararka kale ee caalamkana cudurka coronavirus ayaa dunida kusii fidaya maalinba maalinta ka dambeysa qaarada eurub ayaa noqoneysa qaarada cudurkaasi uu sida daran u saameeyey mid ka mid a qaaradaha uu sida daran u saameeyay cudurka ee coronavirus inka badan laba kun oo ruux ayaa ku dhimatay qaarada eurub cudurkaasi coronavirus waxaana cudurkaasi la jiefa dad kale oo gaadhaya ee afar kun oo kale oo lala tacaalayo cudurka coronavirus waxa uu saameyn ku yeeshay dhammaan adeegyadii ee kala duwanaa ee xagga maaliyadda iyo weliba dhinaca warshadaynta cudurka coronavirus waxa uu ka dilaacay dalka shiinaha dabayaaqadii bishii noembr bishii dicembar ee sanadkii labadii kun iyo sagaal iyo tobankii maantana waxaa dhimashada cudurka dadka u dhinta ae maraysa in ka badan eunin ka badan kun boqol iyo ee lixdan o ruux oo ku dhintay caalamka daafihiisa akhyaarta kala duwan ee sida tooskanaola xidhiisa qodobkaasi waxaa u dambeeyey ideelaba warwixi naga soo gaadhay dalka iyo dunida intaa ku kulmeyno warkan war lamida waxaan dhammaantae nugu dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo